sadamayo sano kadib waa markii koobaad ee sharci u gaar ah tacliinta sare dalka loo sameeyo waxaa la yiraahdaa hadii aad doonaysid wadan inuu horumaro sektorka la rabo in laga horumariyo waxaa la horumariyaa tacliintiisa sare sida adduunyada inta badan iyo hay-adahana kaalmeeya iyo dad xilqaamo oo dhan xoog waxay saaraan tacliinta aasaasiga ah ama tacliinta primariga loo yaqaano oo ah qof kasta uu leeyahay inuu wax barto laakiin horumarka dalka haddii la rabo in laga shaqeeyo haddaad rabto inaad batrool ka shaqayso haddaad rabto inaad kalluun soo saarto haddaad rabto dhaqaalaha buluuga inaad ka shaqayso waxaad u baahan tahay inaad horumariso tacliinta sare ee qaybtaas aad doonayso inaad ka shaqayso marka sida ayay tacliinta sare ay muhiim u tahay waxaa sii dheer tacliinta sare waa tacliin caalami ah ee jaamacadda kelmadda la yidhahdo ama universityga waxa ay ka tarjumaysaa inay tahay universality qof baad marka geynaysaa caalamka u diraysaa caalamkaas soo gelinaysaa marka qofka inuu caalamka qof la socon karo oo la qabsan karo uu noqdo ayaa muhiima hindise sharciyeedkan طبعاً دل كان جامعة ترى بدن بعك فوراً وزارة وحبر شذو الله بدي سنة الصور ده في دل الله بدن بيكون بحسي مت كم إذا وأنت يدو وحبر شذو كرلا قاعدو سنة اللي راد سنة كفونديشن كأيال لوجود دري فنتي وحبر شذو لوجود دري أو لو تلاقى الأرضية إن لقاها هي ما دوين كأساسية وكون برتان مرك إيه جامعة الجليا وحاكلو وزارة أي سميسي وحل يراد information management system هبك kaydinta habka maamulka xogta ee ardayda jaamacadaha dhigata waxaanu soo ururinay xogta ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ka baxday 25 sano ee la soo dhaafay waa 200,000 oo qof ku dhow hadii xubnaha golaha ay ku jiraan qaar jaamacad ka soo baxay 20 sano ee la soo dhaafay xogtooda waxa ay ka heli karaan ama ka hubin karaan wasaaradda waxbarashada qof kasta lambar ayuu leeyahay haddii aanu xogtiisa waayana macnaheedu waxa weeye jaamacaddii uu ka yimid ayaanan soo gudbinin xogtiisa oo u wareysan karaa xataa ha ku taala jaamacaddaas meelaha loo malaynayo inay fog yihiin sida Soomaaliland dhammaan xogahaas oo dhan waynu haynaa sidoo kaleeto waxaynu sameynay inaynu aruurino xogta ardayda jaamacadaha ku jira xilliga taasna waxa ay sahashay inaanu qofna u sahlanaan in sanadka ugu dambeeya jaamacaddu iska soo galo ama jaamacadaha qaar ay arday iska qoraan marka la qalin jabinayo oo la yiraahdo ee ardaygani jaamacad ayuu ka soo baxay hindi sharciyeedka mudane guddoomiye waxaa asaas u ahaa inuu waafaqsan yahay dastuurka dalka Soomaaliya iyo inuu waafaqsan yahay shareecada islaamka inuu waafaqsan yahay iyo inuu leeyahay miisaaniyad ku jirta miisaaniyadda qaranka oo loogu talagalay guddi uu dhisayo hindi sharciyeedkan oo la yiraahdo guddiga tacliinta sare intaa marka laga soo gudbo ujeedada sharcigani waxaa weeye inuu nidaamiyo inuu horumariyo tacliinta sare ee dalka ka jirto oo runtii aad iyo aad hadda u baahsan laakiin u baahan horumarin iyo nidaamin u baahan sharciyadku waxa uu ka kooban yahay 7 cutub oo cutubka koowaad ka hadlayo mabaadi'da aasaasiga ah cutubka labaadna uu ka hadlayo dhismaha guddiga qaran ee tacliinta sare oo qayb weyn ka ah horumarinta tacliinta sare iyo cutubka saddexaad oo ka hadlayo asaasidda iyo aqoonsiga hay-adaha tacliinta sare iyo cutubka afraad oo ka hadlayo habmaamulka hay-adaha tacliinta sare iyo sida loo maamulayo ama ha noqdeen kuwa dowladdu ay leedahay ama kuwa dadka gaar ay u leeyihiin maadaama dowladdu ay muwaadinka mas-uul ka tahay muwaadinka waxa la barayo iyo aqoonsiga waxa la siinayaba inay ka warhayso loo baahan yahay cutubka shanaadna wuxuu ka hadlayaa maaliyadda guud ee jaamacadaha iyo sida maaliyaddaas loo maamulayo si ay u hagaagsanaato maamul wanaagga amaba looga ilaaliyo musuqmaasuq ama xataa isqabqabsi ka yimaada dadka jaamacadahaas maamula cutubka lixaad wuxuu ka hadlayaa arrimaha kala guurka maxaa yeelay maanta waxaynu haysanaa tiro dhan 125 jaamacadood oo diiwaan gashan marka kuwa naftooda iyo sida la yeelayo iyo xaaladahooda iyo sida ay yihiin ayuu ka hadlayaa cutubkaas shanaad cutubka toddobaadna wuxuu ka hadlayaa qodobada kama dambaysta ah ama gunaanadka ah ayuu ka hadlayaa
إن شرعياتك وكوبين يهي وحاوك كوبين يهي دوري لبي لباتن بيتش كالية مركز لغا رايب حاطا وتدوية طبان بيتش وحس أهلا إنا أخرسان وحاوك كوبين يكونتن إيساقال عطب كونتن إيساقال قضب أيوك كوبين يهي مركي أنا سنة كبدا أيان كسو شقين نهدان وزارة وحبر الشدة خبر أيان أصاري وحانو ولا تشل أيان نقيبها كلا دوان بلشدة دولة قبل ديادة شرر بانو هل كان أقوق بانني مرانا وحان أودرني خبر أيان أودرني ديغا ندو دي إني كسو الدوضان وإي طلق إي رأي أي ككينا كدب حانو صامر إني وزارة عدالة حانو صامر إني قريقان كقود وحانو صامر إني قولها وسيرها أو إنتبا دوده وحركو كردينيين وحنا كريبيين وحنا إيكا بدليين قولها شعب كمركي لكياني سيدو كالاتو قولها شعب كدود أدك بوكا قلي وحيسا آدي آد أبادان لهي كدبنا قد يأرمها بلشدة يأدي قيدة بلشدة قولها شعب كو waxa uu sameeyay hadana la tashiyo ballaaran oo uu la sameeyay dhamaan qaybaha bulshada qaybaheeda kala duwan ee jaamacadaha bulshada rayidka ah culimada diinka macaahida cilmi baarista iyo garyaqaanada kadibna doodi weyn ayuu ka galay akhriskiisa labaad waxaana ku soo saxay akhriskiisa saddexaad oo kulay lifaaqyada aad haysataan ay ka muuqato inuu ku ansixiyay koorum بقولي أفرتن يكو أها بقولي أفرتن أي وافق ذي هل قفنا أودي ذي عدك آمستين أي سنجرين مدانا قدومي وحاقان رجين يا إن هند الشرعيات كان قولها وكاقات الدور كيسا لفقريدة إيو سحيدة إيو طرحان بحنتة إيو رأي إيو تلدة وشرعي أولي تدك سواماليد إليهين وزارة وحبارشادة إسكمالها أنك ما أنت أمبا مسؤولية دا أي نؤهينا ووحل الدوني إن وحبارشادة مستقبل كينا أي قيمة كويالاتو وحارهنتي ميلاب بادن مركان تقنى سؤالنا لقوي ديا وأرداد إن مركي شاهدين كجامعة لها إلا تقان لوي ديا وامحي شرعي وكل سنة وحبارشادي نصره شرعي وكل سنة محوية marka dal aan wax barashadiisa sharci aan ku dhisnayn si kasto ay u haboon tahay ee runtii lama aqoonsanayo ama lama aqbalayo sidoo kale to waxa aanu ku biirnay bulshada bariga Afrika oo wax badan ay isaga keen xiran yihiin bulshadaasna su'aalaha ugu badan ama meelaha ugu badan ay wax naga weydiyaan waa tacliinta sare sida ay u dhigantahay gaar ahaan bulshadeenu aad u gurguurta socodkeedu uu badan yahay ardayda jaamacadeena wax ka dhigatana ay doonayaan inay waxbarasho sii wataan ama iyagu waxbarashada ku jira hadii reerku guuro inay waxbarashada meel kale sii qabsadaan ay helaan marka sharcigan iyo hay'adaha ka dhalanayaa waxa ay fursad siinayaan in ay ardaydeenu u sahlanaato inay fursadahaas ay qayb weyn ka qaataan kharashka laga qaadayo uu yaraado sanadaha ay wax ku baranayaan ay la mid noqdaan sanadaha dalkeena ay wax ka bartaan mudane gudoomiye مدن يالي مروين أنيقو آدي آت إن كم هاد علنا وحن جعلها إن شرع يعني دوديس لمريو هبراعة وصاحب كل هاي كدبنا وأنصحية جلهان سيعنو وصورة جشو إن هو الجلكاس سي نخسا إنه قبل لونه